داود الوردقدقة دلك دعى مقالة إسطنبول نين آن براها بلشادة كأه وارمها دين تيوح لمده ودوده ومقعس لغمقع عبو رمزان هوجو كان يمي مقالة ديار بكير او اندويد بكوسوغنا مقالة إسطنبول ايا واحلا شاقي ان توري وكود لين نين اي ساف دافين ومقاحيدي ساكوسوغنا سيد اي ورقو شاقي ان كارهان دقمدا فاتح عدد ka dhacday magaalada Istanbul gaar ahaan degmada Fatih ayaa warar kala duwan ka soo baxay walow markii dambe tumanii dilka geystay oo midtoriya ku geysteena ay ciidamada booliska magaalada Istanbul ay qabteen ninkan ayaa waxa la sheegay inuu ka soo guuray magaalada Diyar Bakir sida ay wararku sheegayaan dhacdadan ayaa waxay sababtay in ka gadaal ka dib markii muran uu ku dhaxmaray maqaaxi uu joogay Ramadan Hoxha oo mid ka mid ah kuwa social media ka caana oo wuxuu inta badan u doodaa sida la sheegay arrimaha diintay sidaas darteed ayaa waxa ka dhashay gacan ka hadal walow uu ninka dilkan geystay uu tooray ku dhuftay waxa la sheegay in markii baaysan naftu dhulka la dhicin sida wararku sheegayaan markii aan balaasto qaadin waxa la sheegay in sogomeeda ay qaaday gacanta booliska ayaa lagu soo dhigay tuumanay dilka geystay oo saacada ka hor ninkan ayaa si weyn baraha bulshada Turkiga dhexdeeda caan uga ahaa waxana lagu falanqeynaya baraha bulshada guud ahaan si gaar ah warbaahinta dalka Turkiga ee maxalliga ah si weyn wasiirka arrimaha gudaha Cali Yeri Kirdis ninka lagu magacaabo oo ah wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa sheegay in la soo qabtay tuumanii dilkan geystay waxana laga soo dhex qabtay meeshan hadda la arkaysan oo uu ku dhumaaleysanayay ugu dambeyntii ninkaas Allah uu naxariisto warbaahinta dalka Turkiga si guud ayay si weyn u falanqeynaysaa dhacdadan waxay ku tilmaantay dhacdo naxdin badan ninkan muqaaladiisa waa soo daawatay baan jeclahay balse hadda aan daawasiyo mid ka mid ah waa kuwan yatahu yalmış ve ma yezzekeru illa ulul elbab Kur'an'ı temiz akıl sahipleri idrak edebilir bakın bugün Kur'an'a bakın en çok okunan kitaptır hakkında en çok yazılan kitaptır ama maalesef en az anlaşılan dawad waxaan rajaynayaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu naxariisto fadlan si aad ula socoto wararka dalka Turkiga sidoo kale si guud wararka caalamka ba page-kana TikTok oo ah bogga TikTok oo aan hadda sameeyni ki war cilad farsamo ayaa ku timid xaalad ka codsanay inaad follow iyo sidoo kale like muqaalkana si share kareysan wararka Soomaalida dalka Turkiga si gaar ah ayaan halkan soo gelin doonaa waa mahadsantiin.